waqtigana adigu aad qiimihiisa aad garanaynin allihii ku abuuray baa qiimihiisa iyo qadarkiisa garanayo ku dhaarto kule walfajri wadduxa walleyli idaa yaqsha ilaahay baa qur-aanka ku sheegaya qur-aanka allaha ku dhaartay zamanka ayaa qiimihiisa garanaya inagu ma garanin maanta waqtiga qiimihiisa lidalika laa nudayic awqaadeena yaanan dayicina han ka faa'iidaysano xasan albasri raxmat ullaahi calayhi ayaa odhan jiray adraktu aqwaaman waxaan anigu aan soo gaadhay buu yidhi maaragtaanay aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum buu odhan jiray wadanaaniirikum anigu waxaan soo gaadhay buu odhan jiray waa saxaabatu rasuulillaahi buu soo gaadhay iyo khayru taabiciin raggii taabiciinta ugu khayr badnaana uu soo gaadho wuxuu lasoo yeeshay suxbad asaguna taabiciintiibu ka mid ahaayo saxaabadii nebigu arkay markaa buu ardaydiisii iyo dalabadii cilmiga ayuu ku lahaa anu waxaan soo gaadhay rag waqtigooga inay ilaaliyaan kaga dadaal badan sida innaku aad diinaarkii dirhamka aad u ilaalinaysaan lacagta u ilaalisaan meel adag aad u dhigataan sidaasi ka daran bay iyaku waqtigooga u ilaalinayeen meel adagna waqtigooga way dhiganayeen meel xun waqtigooga haba yaraatee kumay bixinayne waxay ku bixinayaan waqtigooga maaragtaan ilaahay daacaddiisa وقال عمر بن عبد العزيز نوح رنجر رحمه الله وخليف الراشد ويان نعم خامس خلفاء إن الليل والنهار يعملان فيك فاعمل فيهما أبينك يا مالنك أذيك أيك هاشقين ياني أذيك ونكدح شقي سبو رنجري أبينك يا مالنتني ما ها شيء سد حد دونك إيمان ماي أما هبين أبو كجرا أما مالن أبو كجرا أبين هدي ويما دينا waa waqtigaagiibuu ka go-an yahay maalin hadday waagu kuu baryayna maalinkaa kuu baryo waqtigaagiibuu ka go-an yahay marka ha dayicin sida maalinta iyo habeenkuba adiga kaaga dhex shaqaynayaan ee waqtigaagii ay uga go-an yihiin adiguna ka goosa waqtigaaga ka faa'iidayso oo ilaahay daacaddiisa waqtigaaga ku camir wax wanaaga waqtigaaga ku camir ka ilaali waqtigaaga inaad maaragtaani xumaan aad ku camirtid salafu hadihi lumma raggii salafka la odhan jiray waxay odhan jireen ilaahay caza wajalla addoonka inuu u cadhooda waxaa u lagu gartaa waqtigiisa ayaa qofka ka dayacma buu odhan jiray haddaad aragto qof waqtigiisa dayacan yahay oo waqtigiisa meel xun ku bixinaya oo waqtigiisa saaxiib xun la qaadanaya oo waqtigiisa wax xun maaragtaani ku bixinaya haddaad aragto waxay u daliil tahay qofkaasi ilaahay inuusan raalli ka ahaynoo ilaahay jalla wacala qofkaasi uu cadhaysan yahay waqtigaaga ka faa'iidaysa marka dayicin 10 sano 10 sano 60 sano ayaa qofka bani aadamka la siiyey waqtigaagaasi uu kaa go-an yahay ogow wuu kugu socdaa maalin walba caliy ibn abi taalib allah raalli ka noqdee ayaa laga sheegay inuu odhan jiray kulla yowmin yamuru bi laa asdaadu fiihi cilman yuqaribunii min allah falaa buurika li fiihi fii طuluuci shamsi dalika اlyowmi waagii ii barya ee oqoon diineed oo oqoontaasi weliba ilaahay ii dhoweynaysa aynan ii biirin maalinka ilaahay iima barakaya buu waagii barya buu ee oqoon diineed aysan ii biirin bishardi weliba oqoontaa diineed oo ilaahay ii dhoweynaysa haddaynan ii kordhin ilaahay maalinka iima barakaya buu waqtiga sidee dadkaasi uga faa'iidaysanayaan eega inakana maanta waqtigeenni halgu kulmay maanta jadwal samayso jadwal haddaad jadwal aanad samaysid oo jadwal aanad noloshaada u yeelin dee noloshaada waxay ka dhigan tahay waa dayacan tahay bay ka dhigan ilaahina caza wajalla wuxuuna amrayaa uu leeyahay fastabiquu lkhayraat ayna maa takuunu yaati bikum allahu jamiica ina allaha calaa kulli shayin qadiir fastabiquu lkhayraat khayrka usoo kala badiya baa ilaahayna leeyahay usoo kala barataba khayrka aynamaa takuunuu meeshaad doontaan baa ahaada oo yaati bikum allahu jamiica ilaahay dhammaantiin waa inikeeni doonaa uu nila iman doonaa ilaahay caza wajalla oo maalinka qiyaamaha khalqiga oo dhan banka qiyaama ayaa la soo joojin doonaa dadna qofka afar shay baa la weydiin waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam laa tazuulu qadama cabdin xataa yusala can cumrihi fiima afnaah
وعن علمه ماذا عمل به وعن جسمه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وفلقي سمارة أنا بنك قيام كان غاقي ما يبو نبي قولي إلا أفر شيء قفك الله ويديبو نبي قولي عليه الصلاة والسلام أفر تاشي وامحي عمرك إلهي كسية ووقت قاقي أفرسو ما حد كسورنا ميسا وقت قاقي وقت قاقي ما حد كب حسي الدويات كب حسي ما آخرات كب حسي ما شهوات بات كب حسي ما حرام بات كب حسي ما حلال بات كب حسي ما طاعة كب حسي ما غفلات بات كب حسي يا بين ذي الله يودوات وقت قاقي كب حسي ما زين المخلوق يودوات فإن هذه الله الرالي قلس هذا وقت قاقا كوب حين يسي مسينا المخلوق الرالي قلس فالسوي دين دون قيامة لذلك الله عز وجل وحوكلوا إن الله يحي وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين أوسوك لبديان با إلهين لي أوسو دقدقا عقل أوسو دقدقا يا إله يونوشيك إلهي بالا أوسو دقدقا جنو ballarkeega iyo baaciigu u leegahay todobada samaawaad iyo todobada dhul oo la isku xiray u soo degdegay ba Ilaahay tabaaraka wa ta'aala ina leeyay janno iyo dambadaaf la inoogu yeeray janno iyo in Ilaahay uu noo dambadaaf laana dunuubteenu aad baruntii u farabadan tahay Ilaahay azza wa jalla wa arrahim wa ana kariim Ilaahay azza wa jalla isaga inoo naxariisanaya mar walba oo ina la maaragtaane soo degdegay ba Ilaahay ina leeyay نبينا عليه الصلاة والسلام حديث كوكي على في السنن نعم كتاب المستدرك أخرجه الإمام حاكم رحمه الله وكي نبي لها اغتنم خمسا قبل خمس با نبي عليه الصلاة والسلام شن نعمة دود انت آد هاي ستو شن كهر وقفا ايدي سبو نبي كليه صلى الله عليه وسلم حياتك قبل موتك نلوش هذا كفا ايدي سو وانت ندم نلوش هذا كسيفا ايدي سو انت نلوش هاي كفائديسو دمشدا كهر نولشادا كفائديسو صحتك قبل السقمك عافمات قبك كفائديسو انت اند بكون كهر فراقك قبل شغلك غعم بنانيدادا كفائديسو انت فراقه اد هيستيد اي اد غعم بنانتahay اي اند ولي اند له اند له اند ولي هلين وحكم مشغول يو بيزي كادغا وحا لو جيدا وا مخي وفادو اوبد ييشو وريرا ييشو مسؤوليته ايا بيريسا لأن فراغي سمركا ويرانا يا مركا انت فراغ آد هاي ستد كفا ايدي سبا لقول يا انت اند مشغول كهر شبابك قبل حرمك دلن يرني مدى دا كفا ايدي سمارك تانا انت اند وينان انت دلن هن مركو دلن يرتا اوي هاي وحكست واقبان كرا وصعون كرا وفريسان كرا وحبوب بران كرا وعباديسان كرا لكن مرحب دو قفكو وينادو عبادي سوحا نغونسا قباب سبا نغونسا سعود كادبا يا oo hadalka dhibaya oo fadhiga dhibaya yaa oo dhageysiga ayaa dhibaya oo fadhiga oo masjidka dhex fadhiisanaya ayaa dhibaya marka ka faa'iideysa inta aad maaragtaan ee dhalinyarada aad tahay ee ahaysatid xooga ka faa'iideysa ghinaka qabla faqrika inta aad ghaniga aad tahay inta baahidaadu ay urursan tahay ee waliba maaragtaan ee aad haysatid waxa ku tadaruurigaaga aad ugu filaadana aad haysata ka faa'iideysa انت عايزن ماركتان كوغو دحين باهيكو مشغول الساع فقركو مشغول يو الهي طاعتيسا كو سيجيا انت اوسن كوغو ايمن كفايديسا بو نبي كوليه عليه الصلاه والسلام اخواني واحبائي ولا ليال وقتي الى حين سي تبارك وتعالى يا نضيعنا اكفايديسا اجي هور سلف هذه الامه وحاكمها نيك لورد عامر بن عبد القيس ايو نينكو يدي كلمني يا شيخ إلى هذا البوكيري إلى هذا قال له مركب كيري وحول أمسك الشمس أن كل هذا اللي واهي عداد غبو بوكيري عداد غبو عامر بن عبد القيس وزاهد بصرة قال هذا بصرة زاهد كيجي مالك أوكل يبال لي سديد بغل الركع عيوت كنجري مالك تو دمنا ينا أو أوي مركاس اللي يقول محل أوي ساعة ولا يجي خير ما كقولته ما ناي maxaad la ooyaysaa ma geerida ayaad ka baqaysaa markaasuu leeyahay maya geerida ka biqay maayo wallahi ma abki jazaa min almaut wala hirsan ala dunyakum hadhihi wallahi buur geerida dhimashada cabsi iga haysa lama ooyin
adduyadan aad ku nooshihiinna ee jacayle aanu qabo iyo dadaal aanu qabo iyada inaan sii joogana la ooyi maayo. Laakiin waxaan la ooyayaaba nin sheegayaa buu yidhi, laba camal ayaa maanta haddaan dhinta iga go-ayo dib dambe aanan u helaynin: alqiyaamu fi shitaa'i wasawmu fi sayfi, kulaylaha markuu dhulku kulul yahay, soonka aan soomi jiray, iyo jiilaalka dhaxanta qabowga badan, qiyaama leylka aan tukani jiray. Labadaa camal baan waayaa iga go-ayo dib dambe aan u arkayn buu yidhi. Waqtiga uga faa'iidaystay noloshooda ayaga raggaas. Inakuna maanta waqtigeenni halkuu ku dhammaaday maanta. Ilaahay caza wajal hanu soo noqono, ha toobad keeno, ha ka faa'iidaysano waqtigeena. Ma aragtaana yaanan dayicin waqtigeena, waqtigu waa fursad Ilaahayna siiyay tabaaraka watacaala, yaanan dayicin. Bisharo, haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Hadan hore ogaan wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoogaaniga dugsiga online-ka barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.